jaamacadda waxaan dhigtaa Syracuse University oo ku dhex yaalla magaalada New York. Waxaa igu qabsaday gabar aan isla deganahay inay Qur'aanka kitaabka Ilaahay intay soo gaday ay jarjartay ay musqusha ay ku dhex tuurtay marka isla markii aan sabir ayaan ka qaaday waxa uu gudbiyay dadka maamulayaasha iyo saaxiibahayga iyo dadka kulli oo qaraabada ii soo dhowaa si ay u arkaan gabadhaanayto xumaatada ay noo geysatay. Marka qolbaad isla deganeedeen ma weydiisay sababta ay u sameynayso sida? Maya ma weydiinin, badanaa haddii oo annaga dhibaatana soo gaarto waxaan markastana nagu sheegaa inaan annaga aan dadka aan wareysanin aan wax weydiinin si dadka naga weyn ama dhexgalaan ee ayaga la fariistaan ay weydiiyaan. Waxay dhegaysanaysay hadalayaasha Donald Trump uu ka hadlayay iyo kuwa KKK la dhaho ay dhegaysanaysay oo haddana madowga iyo dadka kaleeta oo aaminsan inay bini aadanba ay ahayn. Marka tan iyo markii Donald Trump loo doortay xilka madaxweynaha maxaa isbedelay gaar ahaan weliba magaalada New York ee asaga uu ka soo jeedo? Wax badan ayaa isbedelay. Marka hadda oo la dhahayo dadka qaxootiga ma soo geli karaan, wixii services degan dhan hal maalin aa la isugu wacay, waxaa la isugu tagay airportka inoo dhahayaan qaxootiyaasha way soo galayaan, annaga waan ogolnahay, wax oo diidi kara ma lahan, adiga keligaaga go-aan ma gaari kartid, annagaa ogol. Marka Qadiijo, adiga hadda jaamacaddii waad dhigataa, weli waad wadaa xiriirka caalamiga ah barataa, qorshahaaga mustaqbalka marka muxuu yahay maadaama dhadhaab aad ka tagtay adigoo 15 sano jir ah? Qorshahayga waxa waaye, hadda saan aan kula hadlaya waxaan bilaabay women's empowerment. Gabdhaha iyo maamiyaasha badanaa ani waxaan aaminsanahay inay adduunka ay wada joogaan kulli inay ka dambeeyaan howl kasta oo la qabto waxay noqotaba. Saas daraaddeed haddaa annaga aanan gabdhaha ay iskugu imaadaan leadership position ay qabsadaan ay isku dayaan inay bartaan hooyo ayagoo yihiin, ayagoo walaale ay yihiin, ayagoo xaas ay yihiin, marka saas daraaddeeda influence ay leeyihiin family hadday noqoto, at the same time hadday public ay noqoto xataa ayaga ayaa maxaaldaha meel kasta ay wax ay ka qaban karaan codkoodana zaa'id ayaa loo qiimayaa. Qadiijo, marka ma kuu qorjeysan tahay inaad kusoo noqoto dhadhaab oo aad howl ka qabato ama Soomaaliya aad kusoo noqotood ka shaqeyso? Haa, taasayto weligay niyadii ay ku jirtay. Waxaan rajaynayaa jaamacadda markay ii dhammaato inaan United Nations la shaqeeyo oo qaxootiga kusoo noqdo siday noqoto. Badanaa waxaa maqlaa United Nations hataa dhex gashid wax badan isma bedelayaan, balaakiin haddaa qaxootiga naftirkiis aa ku noqoto. Aniga Kenya ayaan ku dhashay, 2015 xataa Kenya waan joogay, waan arkay rafaadka iyo waana dareensanahay anagoo ilmo ahaa zaa'id uma fahmin, inkastoo aan qaxooti aan kusoo dhashay aan kusoo koray ay ila ahayd, laakiin markaan aan America imaaday aan waxbarashada oo sare aan gaaray aad iyo aad ayaan ugu xumaaday saaxiibahaygi, walaalahaygi iyo kuwii iga yaryaraayeen oo maanta fursadaan haysto ay haysanin oo rafaadkaas ay ku wada jiraan. Marka yacni macnaha waxaa ula jeedaa miya qoyskiina badankooda weli waxay joogaan dhadhaab? Yes, walaasheed oo iga weyn, gurigeena kulli u weyn, waxay joogtaa qaxootiga iyo ilmaheeda, adeeryaasheyda, xataa adeerkeygi iyo eedadeeda. Markay waxay ahaayeen flight 1 January ay imaan rabtay eedadeeda, adeerkeygana February 15 ayuu rabay inuu Syracuse nala imaado New York, laakiin inkasta oo beenka refugeega loo diiday inay soo galaan, saas daraaddeeda madaxweynaha sida hadda saacaddan laga joogo way kansalgareeyeen flightkooda. Markii saas daraaddeeda aniga waxaan maalin kasta iyo iskuulkaanayto iyo waxbarashadaanayto iyo hooshan qabta ugu dadaala waxaa waaye maalin maalmaha ka mid a inaan qaxootigaasayto oo dhadhaab aan horumar gaarsiiyo.